السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونال سنداو ضي المال كستو عبدك داوانا إيسان يولي بسيو البطن داوانا إيسان هل كان هو جمبلان تيفي كسر دوادا وراي سيجارة أما برنامج جارة أو أن دي ردو كساري دونو دقن كي خورة يولي با دقن كي ونال سنداو سومالي دا جارحان دقن كي يالي ميغا سومالي دو عانكا كواهي وحان سيدو كل برنامج كا انتبالا دي ردو كساري دونو سوغان تكر دوون سومالي دا gaar ahaan suugaanta leedahay suugaan hawleedda inta badan ay soomaalidii hore caanka ku ahayd waan filayaa in maanta soomaalida joogta ay qaar badanoo ka mid a aysan garanayn barnaamijka waxaa maanta marti igu ah oo igala qayb qaadanaya qof runtii aada agteeda qaali uga bulshada soomaalida agteedana qaalika waa nin dhalinyara waa majaajilayste waa suugaan yahan waa abwaan waa jira waa nin wax badan oo dhaqanka soomaalida runtii ku salaysan dadka soomaaliyeed baraha bulshada isticmaalana intooda badan ay garanayaan aada nacaan ugaa baraha bulshada gaar ahaan youtube-ka iyo facebook-a oo inta badan muuqaaladiisa laga helo. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada soomaaliyeed inta badan waa iyadii dambe nooleynayay dhaqanka iyo weliba soo jireenka sooyaalka taariikhda soomaalida. Waa igare Yaasiin Haaji igare aad bay farxaday utahay inaan kula kulmo sidoo kale saaxiib adhuwe waxaan rajeynayaa dadku marka bilaadada arkaan horta waxaa jira dad ruux waxaa jira marka bilaadisa hore la arkaba lagu sii qosan marka waan rajeynayaa dadkayna daawanaya marka ugu horeysay bilaadada arkeen in runtii ay qaar badan anugu dhan waa iska qoslaya faraxsan mar haddaan jubbaland fadhiya anda kula joogay inay aad dad umaadsan tahay inay sii qoslayaan. Marka koowaad gacmo furama kugu soo dhawaynaya jubbaland tv inaad maanta aada noogu timid oo wareysiga inaad ugu siinayso soo dhow. Waa dhowahay saaxiib, aad baan u dhowahay, waadna mahadsan tahay. Waxaad weydiisay itaalkayga aanad waa isku dayaya say tahay inaan uga jawaabo meelo khatar ahoo waaweyn baad igaarsiisay oo aad la jeclaatay, waadna ku mahadsan tahay saaxiib gacaliye. Laakiin halka waa ka cudurdaaranaya ma wada gaadhin. Marka wixii tamartayda ah waa isku dayaya aad weydiisay inaan ka jawaabo iyo wixii kale aan ku dari kara labadaba. aada baad umaadsantahay barnaamijkeennu uu ka madax banaanyahay siyaasad waa barnaamij waa dhaqankii soomaalida ayaynu hadday sugaan tahay iyo haddii ay qaab dhaqankii horeba ay tahay ayaynu kaga hadli doonaa bal waxaad inta aynaa sugaanta iyo ayna u gelin inkastoo aad nin dhalinyara tahay haddana dhalinyarada maanta joogta kuwooda lays odhan karo dhaqankii soomaalida ee asalka ahaabay yay wax ka hayaan yaad ka mid tahay waxaa caddayn u ah saad iga madaxweyn tahay hadda xilligan hataasaa caddayn u ah oo hadda waxaa lays odhan karaa waxaa keliya kaa maqan shalladii baasha firinkii anatorinkii ha yaa kaa maqan laakiin waan filayaa inuu kuu yaale waadaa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 a
maanta lagu sugan yahay iyo dhaqankii hore soomaalidu asalka u lahayd farqiga u dhexeeya. Niyow dhaqanka horta wuu jii badan yahay. Marxalada waaweyn oo kala nooco midiba mid ka xisi badan tahayna wuu leeyahay ama wuu lahaa. Xilliyada adigu lasoo maray soomaalidu soo martay waxaa la yihi isha iyo dhegta dee dhegta da weyno dhegtu ilaa wixii xawiya aadan dee ila waxaynu nahay ilma nabi carre ilaa hooyadeen iyo aabaheen xawiya aadan haatee wixii bay ka sheekaysaa. Markaa dhaqanka markii lanooga sheekeeyo midiba midku ka fiicnaa uu ka horreeyey siay u kala horreeyeen bay u kala wanaagsanaayeen. Markay colaadi timaado meel loo aado iyo qodobo lagu dhaqmo oo dastuura oo dadka kale haga baa jiray rag loo doorto oo moogtay lagu tuhmayay inay waxaa kala goyn karaan ama ay gorfayn karaan baa jiray. Markii guur iyo marxalad guur iyo loo yimaadana rag moogtay arrintaasi de guurku wajiye rabadan buu lahaa. Dabargaraac baa jiray, godobreeb baa jirtay, dumaal baa jirtay, la bixitaan ama la roor waxay yidhaahdaan baa jirtay. Mid kasta weji gaar u lahaa, mid kastana moogta wado loo mara iyo dad gaar u ah oo moogta arrintaa garanaya buu lahaa. Dabargaraacu waa khasab, gabadh khasab lagu guursaday iyadoo gurigooda iska joogta loo imaanayaayo dee gabadh dheg badan oo moogta ina hebel hebel ahoo ina hebel dhashayo ina hebel hebel abti u yahayo caanaho dee haddii bidmay reerkooda gabdhahooda la gaato ama la cugto ama la doorto gabadh marka dheg badan waxaa ka wadaa gabadh qurux badan. Waan ka wadaa
تقرح أقول قبل اللي قوم جورسي تشريني موقت هذا بيسك تشرته موقت وان كاهلا يسك تشرته وين تيجي دهنا يجا نتيجة قبل ده وحاله اللي قوم جورسي تشري وحاله بركوك آها قبل اللي قوم جورسي تشري قويس بالي جورسي تشري أما غير قبل ده أمرك اللي جورسي نيلو تيجي يعني وحاله قوم دورانا يو أما اللي قوم حرانا يو بتشري تشري ورجع أمرك وحوي قبل ما يسك تشوبته واللي أوجي هاي شرفته يعيش غير كدولي يعني هذيك قول دونك شوف كونك سين هذيك قول دونك كونك سين أنت وفرق بقى كسرتو حياتي بالسرعة ما أنا يا أدوك أما هل شو دي دمك يهوري أما يان لوب صوب قال فريسون ولا سوير هاد سنة دلو يمادو ودور لين يمادن بقى ودي لخطوبة يا دور قراء عمرك وخصب والله نعيا ها إعتان عادي وأساس اللي قلت تري أدوك أدوك شدي بالقول قول سنة أما هلا صون قرر قال صوت دروه هل يدا قبل دي نصية ونومهري وقبل دي أنا قاعدين أنا قاعد دعي هنا لوري شري موك anaga dhiican hayne gabadha noo mihriyo oo moqtay tala sor fariisto sidii lagu mihriyo ama masafada waxa loo dhigay Soomaalida ku wada dhalatay dibriga dambe ay wax haaraane ku wada dhashay moqtay ku badan ku dhashay koonayo masafuhu haaraan buu ahaayo moqtay ana ba ku dhashay iskoornaya masafi Soomaalidu moqtay guurka ugu badan waa uu ahaa moqtay meel fuu inta dhashay sidii haaraan dibriga ah meel fuu inta la geeyo ba gabadha adigu saas lagu guursan jiray kagu adag markaa ahaa waalidku kuna mu sandhig warkay ha markaa wax iska jiray iska dhaqaana laakiin markaa si loo eego rasuu agna xaqada inuu eegno kuma qurux badna moqtay gabadh ay dhalay kursadeenad xoog ku haysta laakiin waxyaabaha inuu moqtay soo marnay dhaqankeena kamida ee kamida ahay guurku mar hadii isku fara badnay dumaal oo kale dumaal waa gabadh ay moqtay ninkii qabay dhintay kadina ma inaadirkii ba dumaalay inaadirkii wiilkii inaadirkii ba dumaalaya ama walaalkii qof ehel dumaalay ama walaalkii ba dumaalaya ama adeerkii ba dumaalay waxa la oranayaa hibla waa la adeer dumaalay qof adigu ugu dhow hadii walaalkii la waayay adeerkii hadii la waayay ehelka kale ku dhow baa la siinaya gabadha iyadoo la eegayo xoolahan iyo arruurtan si loo korin lahaa haddii waadiga arkay markii magaalo la galay qaybaha dad meenu ugu tagayna gabad baa arruur dhalayso oo in bay u dhalaysaayo kadib markii la tagaya inkastoo raggaysan ku badnayn bay qaruus ka jiraan balaga yaabeen daawanay ku jiray gabadhii uu shaqaysanaya arruur bay gabadhii haysataa marka wuxuu noqonayaa arruurtaada mar hadaan koraba iyadoo taa laga duulayo waaga taa iyadoo lagu duulayo moogtay la eegayo arruurtaas inaysan dayacmin la eegayo baa gabadha lagu guurinayay qof ehelka haa ilmihiina jirkiisa ugu yaalatay qodobo ay ka mid yihiin kuwaas la eegayay iyo kuwa ka sii xiisaba haa dib wixii badii moogtay gabadhan waa xilihiisii ilmuhuna waa ilmihiisii xooluhuna waa xoolihiisii wuxuu wixiisii uu damqanayaa deenaade uu damqanayaa oo jirka uu damqanayaa laakiin kan maanta jiraa haa wuxuu qoonayaa moogtay intaas kugu soo furay arruurtu waa qoloma waa reebe arruurtu reebeela guri mooda joogayna arruur reebeela guri mooda joogayna anigu adaa kaliga ku raaba ninkii dhalmay arruurtu u geysa qaar baa iska dhahatay ma badan umaayo laakiin qaarina daawanaya mid mudda laga yaabo inay ku jiraan haddii ku jiraan wax qurux badan maaha kuwa daawanaya iska dayan leena qaarkood guurka marka ugu fiican baan markaa u tagayaa kii ugu fiicnaa igu wanaagsanaa ilaa hadda wuu jiraa laakiin wuu yaryaa dadka qaar baa kuwa waxbaa saa ahaan jiray waxyaabihii way sii jiraan laakiin way yaraadeen dhaqankii muu dabar go-in laakiin wuu yaryaa wuu yaraada meeshu ka jiraan waa geedka hoostiisa iyo ardaagate iyo guriga aqal soomaaliga qofkii baadiye u noqon baa dadka kale waa baadiye in lagu qurxiyo baan u aqaanaaba dadka moogta dadka baadiyaha joogay in lagu qurxiyo waan isaga aqaanaaba haddana been sheegay laakiin waxaa loo batay haa magaalaa loo soo batay waynu tegeyna magaalada guurkeeda iyo sida la isu shukaansada iyo iyada dhaqankeedu wuxuu yahay magaalada dhaqankeedu xitaa wuxuu yahay inuu tegi doonaa guurka ugu fiican wuxuu ahaa meel baa deganta gabar baa dhashay ama gabdhaha kuu jooga dhegtana uu kala socdaa gabadhaa kuu joogta moogta dhegtan kala socdaa haa waxaanu degannahay waxaa degantahay jigjiga anadi waxaan joogaa lascanood ama barocoo kale ama boosaaso ina gabdhihiina la gaato reerkiinuu reer dunla yahay waan ogahay oo waan la socdaa gabdhaha kuu joogay kuwaana qaadayna waan ogahay kadibna fariin baan kuu soo dirayaa guga soo socda guga soo socda haddii ilaahayna gaadhsiiyo ama biyaha soo socda telefoon oo ka dhigan sanadka soo socda haade haa oo ka dhigan sanadka soo socda biyo iyo moogtay markaa sanad ismidu bay ahaayeen biyaha soo socdaan oo kule qof markaa telefoon ma jirin baan qof annaga naga isku tegaya adigana ku garanaya baan soo raacinaya isu dhiibaya waxaan odhanayaa ninka hebel ahaa guga soo socda guga kasii dambeeya dayrta ka dambaysa gurigaaga baanu imaanaynaa ee noo toogahay oo nasu gurigaaga haa oo kugu soo wajahana ninkaas markaa uu fahmayaa dhibaabo kale iyo kaale kale ma jirin gabadh laga doonayo ninkii fariintii uu gaarsiinaya say tahay buu qaadayaa kadina wuu sheegaya
مركي حلي جيل الجاو اللي هبل باكت ليه هبلوا إني هبل هبلوا إني هبلها وإني هبل الله شيء بس أقول وانسك سوية أم وات سوية حلي مركي الجاو بني معنا هي كوري هل كانوا غير كده كي هاي حلقة يا أبا شم قلوا خليني يجسوا الرئيس أم الله نيجسوا الرئيس وقال حاجة كوري كفر ده قلك على حاجة كفر ده يوم الهريف فريما صادر صدق يقويس كسعودي يموت يقوي هيك الدنيا يقويس كرسو تبضي هو فريما عكس قاده وهاي وحباء مش عادي سويه قلوا ميل بهيرك كفر سنة سا كبر كل الدنيا قلوا من دلعي هيرك وامان أرداب على كاز لوج لجيا ولا سوريين يا أدو نيك استوى قان كيسكلي قبل سعود سيناي قان قبل ديسا عدو سينايو ودوري سجا إسكالي كبير ديسا نسجا دلوا يوتشر كيسيو لبعض إن ده هديم السحر كدعو تكلوي ويدا سوما تكبر واتشر كاعي تبادر رحم وقت آخر ده إنه لا دورة كبر ده أبيه إنه ودورة قف ودورة إنه جد دورة تكفى عن أباه حكومة دوري ملحن هو جد أنا بيه حكومة دوري سيدي أمساس كل أيام سنة ولا تتبع من الدين ويلس وحن دوران وحن وديبا كبر ده إنه شوبل خصبو بحن وتوصيلنا دي وقرح بنا لكن قبل دمركو أبيه دي ما دي كولي هنو ونأكسن وشرف لي وعسي لي وقل لغانا يو عن خبو وعن كاهو ورهيرهان ينا سوالهان يقفان طبعا كاهو بان كسي دعانا وان كقدر ايا وشرف لكن قبل دي تلاه نين كان سيبان وير دي دي ايا اما وحانو دي دي ايا هير مركا تاها داقو نوضي حل لغاس وقال مركا تسوالهان شنن اما أفرنن اي غير كمي بل نحكي صوفر است حال قبلنا لو دوني حل كين و أبيه فولو يوالد كين أبهاس من عفرتان بكل دورجين. بكل دورنا يا موكتي. ما هنتي بكل دورنا يا. من الصوت بكل دور من حكم دورجين. حكم دورنا يعني وحيد وحليها. حيدين أنت موكتي حالي طلقو. طلقو حكم على أنت مركو سيد حيد تكو وضع الله. حيد تكون حكم على أنت مركو سيد طلقو وضع الله. مركا حيد تكو شرف يعيش جار الله وضع الله وطلقو كبدل بلية. مركا غير حيدين نقرنا يا. كوادينا نقرن كرا. هو أمين كرو. ده سيد نلاده، غير سيد نلاده، موك تلا قرانا يده. سوكمي يشيرين حتى دين تمر بكرة قط بعد. أفرت لي كوك جوسي ده، مالك يا قبيل سوكمي يشيرين، نسبت ده، نقبيل كسوق اللي سان نسبت ده. موك تاي قف كان نسبت دي سي ونيا كيس على إيه جيا، موك تاي قف كان ينوي هي قف تي جبردا أقل ما قران كرا وح الله مرك أنا جو أت بكرة فانسنت هي وح أنا جو كاج جلو، يعني كاج جدو، بعد قيمين كرا. قف جبردا قيمين كرا، شدلو سيين قيمين كرا، غير كنا فهم كرا ده شرط يعيش كي يقلان. موقتي وقبل السنة يا نيك قبل السنة يا قبل الصعود أنت السبب ما قبل أتلاه من كذا خيرهان بوجا ما يقبل ما بعرق بقى مركب ما بودر قبل ما عرقه بوساسو شو هذي حقة يبرد ها أنا واحد شو كتير مش كتير دي مش ليه هو ميل فوق دي إنه راعي أن السبب ده يحيد كذا ها براعي ليك تسوق هيا خيران قبله تقول لي عن ونيك هذا يقول سيف لي يعني وغير كذا نيك لحد يا سلام يا هذي كرد بو مغلين ويا غير كان مركز قبر طلبة جوسة طلبة طلبة ولا جوسة لكن قبر سكمر مرلا مير سكمر مرلا ودات سك موكتي في سرط دونتو تحوجا موكتي إن تقول كهوا إن تقول كهوا ميل ضيع تافيا عن موكتي وحرر هذه شو وقف كونوا ناسين يا هاي غير كونوا ناسين هادو قف غير سكون غير كونوا ناسين إلى دورتينا تدعى ده سأفر تكون هذا كل عرس موكتي يتراجع سوق الشيء يروح دم بكرة يقف كأنت صعب جلسي لا هي بكون هالشيء يدي okay afar hin markay inta gabadha markuu safaristan oo isoo geed waqtan oo ay soo doonaan ama soo galo faristan ninka mid la siiyay raga kale qanaacado uu siinayo wuu iska tagayaa wuu iska dareeriyay markii meesh uu jeeyay isku beegan wadadu ka yimid garanayaa buu dhaqaaqayaa wuu iska tagayaa ama ulxmoonayo dadku dad iska saafiyay bay ahaayeen sax waxa la idiiday iyo waxa jiray jirtay dadku horta dad iska faraxsan bay ahaan jiray hanu no badan dadka ay ku dhacaanay jirri moqti inay jirri inay Soomaalida soo gaarno kala garanayay en taas waxa maayay duuntooyinka la cunay loo guuray u baaketeban maaynaa dadka arooska way ku farax jireen ilmaha dhashay way ku farax jireen dadka moqti israbe moqti isku toosan moqti kalgacaylka weyn ka dhaxayoo ee degan meel way ku farax jireen qoyska balaarana en marka loo duceynay arooska la yimaado aroosku dhaco suugaan baa lagu duceyn jirayo waxaan ka sii xasuustaa ciyaaraha la yimaado waliba jaandheertan waan ciyaari jiray soo gaaray ama deelaha daba jirta oo dadka ciyaara meelaha moqti ka qoqlayaan kamid aha gabadha ma u duceysay oo guriga ma u duceysay oo wiilka ma u duceysay wasooniya duceynayo niri dabeylaha la sheegay kuma ridan duufaanadu gabadha duceynayo niri kublan baa la sheegay gosha wiilal ku galay halkaas la marayaa marka dadko dhan
markaad eegtid waxaa dad iska faraxsan oo xitaa ninan guurba u jeedin shuqulkiisa aysan ahayn oo sanadka niyadda ku hayn ma loo imaanaya masama warren waa dhihebel sanadka maad inoo guursata adigu sanadka inoo guursa sanadka inoo guursanayo priyahan aroosna maanaa tegin maanaan ciyaarin farxad aroosba maana aragay aroos ma sanadka adigu inoo guursata adika geelo idin dhalaya inoo guursanayo sanadka guursi oo yaan guursada inay hebel hebel baastada maaragta markaad soo wacda way ii dhadhantay biyo moogta inaan ku luqluqdo mayaa biyaha afkaa ma saarata aan kaa dhex arkin dad ha maar waxaa darada hadde de inagu ma lihin dee moogta waa shukaansa meelkii laga soo guuriyey iyo uwax yare casa laisu dhiibaya maarata silcale wax yare saa laisugu dhiibay inagu ma lihin dee inagu ma lihin waxaa laga soo reer galbeedka shukaansi iyo jacayla meella kama soo gasho dhismaha qoyska iyo reerkana moogta meela kama soo gasho wax yar oo degdeg wuu jiray israbitaanka iyo jacaylku sharaf buu lahaa sharaf buu lahaa jacaylka ugu weyn wuxuu yaalaa miyiga dhaqankii hore ee soomaalida aynu kasoo farcanay iyo dadkiina dhalay kulligood way isjeclaayeen halkaa marka dib aan ugu noqday ninkii aan gabadhiisa inaan guursada rabin iyo aan fariin u faray fariintii waa loo geeyey waan in gabadhi waan usoo fadhiistay ama waan usoo ardaadhigbaaansoo ardaadhig waa laysiiyey waa la ii guuriyey xaggeen uga dhaqaaqaya meeshaa ma halkiibaa gabadhii laigu dhisaya mise reerka iyagi baan laaday laba arrimood labada way jiri jireen gabadha marka lagu siiyo wax dadabgalayaha jiri jiro gabadha inaa la dadab gasho reer kuusi moogta kuu dhiso oo xoogaa dadabgal arooska weynaa maaha arooska weynaa maaha gabadhi iyo ninkii baa sii arkaya way sii arkayaa hadir waa adiga arkayo taa midba hadir bedesha eebdara aho gabadhii nin kale maqono gabadhii joogto waddanka adduunka ugu dambeeya waa xagee australia doomaha iyo nairobi moogta baa laisu meherinayaasa aroos ba iska dhiganaysa gabdha imaanaya waa adiga arkay gabdha ciyaaraya waxaasna xitaa inagu malihin meelo kale laga keena laakiin dadku aad uguma barea gabadhii oo keligeed maantaba moogta intay moogta la ku kiciyaan moogta gabadhii la ku kiciyaan gebigeeda cirka geeyaan maantaba boodboodaan bay ka tegayaan berdhon waxaa soo socotay ninkii loo boodboodayaa daba socotay ilen moogta marka wax la arko wax kale waa ina iska filataa ninkii wiilal boodboodayna way u socotaa dee haddayna jirin ba dee marka waxaas ma jiri ma jiri jirin gabadhii ninkii baa is arkaya dadabgal baa la odhan jiray wasada meel yar baa loo dhisayaa sodohdii baa dhisaysaa ama islaamihii meesha joogay baa dhisaya meel yar qurux badan markay muddo joogaan baa laga yaabaa ninkii inuu tago ama waxaa jiri jirtay inuu la yidhaaho gabadha waanu kuu dhisayna annagaa dhisayna oo halkadaan laga dhisayaa oo ninkii gabadha dhalay ama ciddii mas-uulka ka ahayd ama qabiilkii gabadhaas ka dhalatay ee aroos dee laba daryaalo aqala loo dhiso aroos macal meesha ka dhaco ama ay mid kale oo saddexaad baa jiri jirto inay yidhaahdaan la muddaysto oo gabadhu joogto guriga laga guursaday ee ka dhalatay reerkii kale ee gabadha guursadeen ay tagaan kadibna moogtahay wixii xarage ay keenayaan xarago wixii ay keenayaan yaradku dee wuxuu ahaa abaalgud qaar baa hadeer dhaha yarad kuwa xaran haddaan gabadh kaa guursaday adiga ku abaalgudo intaa abaalgud kuu karta dee aan kuu keeno gabadhii aan kaa guursaday ee aad dhashay ee sharafta lahay aan abaalgud kuu keeno de anigu meesha halkaas xadiisna kuma arag dee aayadna kuma arag meeshay ku noqonayso moogtahay xaaraan laakiin waxaa xun oo xoogaa diintu yar maagtay gabadh aad adigu dhashay markaan kaa guursaday inaad ku xudha dee moogta geel haddaadan isiinay wallahi inaan shaf saaray ama taf ka rogay taasaa xoogaa yar xun laakiin yaradkii o dhan la dhaho waa xaaraan ama abaalgudkii waa abaalgud abaalgudkii baan raadinayaa waa ku keenayaa moogta wixii moogta hadday faras tahay hadday geel tahay iyo hadday qori tahay intaba dee markii gabadha la isiinay dee meesha waxbaan ku bixinayaa haddaan hubsitayna hubkii baan bixinayaa sida qori iyo wax la dee waxaa jiri jirta xataa mar go la bixin jiray oo lacagtu aysan jirin go keliya baa la bixin jiray baa la bixin jiray moogta baa golaha la dhigi jiray waayo dee isagaa markaa isagaa waa marow jiray waa marxalad soo maray dee waayo lacag iyo waxaas ma jiri jirin waa intaan lacagaha iyo waxaas una soo gaarin alayhi tacaal marxaladahaasaa markaa gabadha marka ninka la siiyo wadooyinkaasaa dhici jiray marka ama mid kale jiri jirto gabadha inuu qaataano moogta gabadhaba la wareegaa nagu wareejiya waa qaadanana oo ninku faras ku qaato intuu faraska saa ufuulo halkan saaraya kadibna wuu sii deynaya hadduu faras wata weeyey gabadhii halkan u saaraya iyadana qabsu dhahaya hindida maaratay filmaantooda waxa beenbeen tahay dadku daawadaan ee dhaqankooda laakiin soo gudbiyay dadku jecel yihiin waxaan dhalinyaro badan o ina daawanaysa aan ka faa'iideysanaya odhan lahaa
inuu qofku wixiisa barto waxay ka qurux badan tahay wax dadka leeyahana barato markaad waxaaga barato مرحلةها سأشتري شيء وكبار ما خلا بحيو ودوين كل مرة شيء هو أصلاً كحصوصته بحي أنك فينا وشيء داني يدك كده. أوكي تضرب قال مرك تضرب قران وكتي قاب كره واحد شيء أنت حصوصته إذا منكو إن قاب واحد شيء ما تين كبار صار يسلي هذا أو ما تين سو رأيت السفر هبو كبار دين وحي منك يقول كره يرضى وكبار دي صار بحيو سنة أو الله سنة كذب إنك قروين أو دهيارة حركة دم وودس مرحلة ده دم ها وتم كل شيء ويلكي مدريستان كبار حل جاس جوجا صوص هذا شيل البيس كان هذا ما قبلش بيعه مركي مادين وين مدريستين كبار دين قروين نوتش ويسا حلها يجي خير كذب اللي شو ها حلها يجي يوم دي حتى أنا لقوم مهرين هبل دونان تبع ليش كده ولا حشمين كده وكبار مروعة وموكتي كهبل هبلها بكبار داسو دونان تبع ليه مهرين كرو أفكار إن لورد وعي إن الله الله هو حاسس هو حاسس مش رجلي ها ودونن تهاي بدو دونن تهاي هدي حتى أنا إيشين وأنا كات دوني وإنه قليك خلا تجني ودته أي مغلان كبر ده لقمة تقدر تروحين وشني كيف لها بكبر ده سو دونن تهاي ما كان إن لسي بيجي وبدين شري دكتور ما كان كبر من لون بيلم ها ها ده ها ولا قدرين شري شدو هوي ده أقول إليه هيك أتكين لو قدرني بلو قدرين شري تساسي هاي حل ما قبض ناس يويل كاس غير قد يلوه ريجري حالوه ريجري يقول الله سيود بحجري جرتي سان هوريك بوش هاي ينوك إن الليال نقضو وحيدك اللتو ينو قبض بلوري والله سيو لغضا بولي سمين جري تدخل انت بضان الليال نقضان وكحشون جري ينو آدم ما يبتشعلين بدن كود وين ليه؟ ريحة النغوان السنة دي يوحنا كبرنا. وحيابها لقى حشوة ذي كميرة إن حيد كلب تكتو. يلا الموقت هاي. يلو. تيما ما جاء الموقت حيد كعال الله موقف بدي يس. بدي. لو بس لو. موقت هاي. إن سويرة موقت هاي كلاير تروح سنتين. بقروح بعدين. بركا ما يشعلين دتكو إني حيد كا موقت. هذا متكلا بتشوف وقولي يا صدق بس وبيش. نو يميل تكتو. وين سسوا تزاجس. يا صدق بس وبيش. إللي بركا. ويلك كوادا كام يصدقه كوادا دش انت اللي قبل جاي وين السجاري تري تهرت هو هوجي ديو كله نعم قدرين قدرين مركز أكين نيكاس مركو الله الله يو حلاقي يا واد إنه سنده حسين كارين ييجي كارين قدرين يحشود وهايو يدونا إني لا يدونا تي موكت إني لا هذا شو يا وكو يدو قروي كوتش تسوي ديفيد تاعين لا هش حلاقي يا واد موكت حلاقي يا بيسو إني ليه له لب تري إني مدو يسني سارك موكي وحلا يا جرو يدك كشتلك إنه كسلامه أما شو جرو كشري روتي إنه هكذا كسلامته أما إني ويلك هو يد قواد فرين وشي يجيب تسلانيه موكته إن لا يسارك عنده هذا سكون موكته هي ويا بدنا حال صدقه يو صدقه يو موكته يويلك قواد كغويه لا دو ولا عياري تانا أركي تانا واركي تاس هذا كأركي واركي kadi way bedeshay muuqti waxaabi muuqti si loo kala fog yahay ku muujinaysa ha okay wali arinta guurka ku dhex jiray inkastoo haddana bay jireen macnaha meelaha labteeda marka laga hadlayo dhaqanka haro kala bayoon ahaan laakiin adana si yar sharaf ah way jireen way jireen way jireen way jireen way jireen haddana marka aynu siyaabaha la yaab kale oo kale aynu feerin habta li guurki noocaas ahaa ee qiimaha lahaa ee sidaas tabada salaahan ee masabada in lagu raaci jiray maartay xididka macaan iyo ugu dooran jiray in loo dhin jiray macnaha gabar tolba laga guursada haddii ne warto wax kasta meeshooda ku fiican yiin hadda inta digsi soo qaado tiraa hal baan ku lisaya yahay hadu bal wulis tiraa qaab tarhaan sa somaha sa waxa adigu leedahay dad ka guurto oo wax dad kale aad kaga qabsato waxa agina aad dayacdo tii waxa uu qaab mulumaya wax qaal taran oo kalana waa qosto lama qabsan soo adigu malihi dadka adduunka ku nool waa labo qof horta bilaa dhaqan ma jiro waa qof dhaqankiisa haysta iyo qof dad kale dhaqankooda isaga haysta oo arkay ilbaxnimo iyo sharaf iyo wanaag guurkii
guurka iyo shukaanka ka horeeya soo shukaanka ma horeeya doorashada iyo guurka ka horeeya doorashada inaad qofka doorato soo ma horeeyso iyo reerka iyo marka ugu horeysa waxaa la yidhi wadaanta isha ka xumaataa faylka la tagtaa meesha laga dariyay haday ka xumaato halkii lagaga shubayay iyo faylka laga sii marayay jidkaas bay la tagtaa haddii wadaanta intaan kuusoo tuuraan oo fadhiya ay wareegto kubadda soomaalida mar mar intay yar wareegto si mogta kubadda garanayaan dadku mogta badankoodi haddii si u wareegto wareegay wareegaysay qaabdaradii waxaa laga yaabay inay la tagto meesha lagaga shubayay iyo faylkii sheef usada taalay ama hoos dhigu yaalay doorashadii baa xumaatay hore shukaansigii baa dhirimay dad kale waxood baan isku shukaansanaa sawir yaro saa loo soo geliy soomaada arag maanta waxaan baris ka cunna qaar baaba aaminsan mogta adna baris la wada cunaan la sasaclayn mogta sawir yaro fooda haddaan lasoo wada gelin inaan la sasaclayn haddaan meel yaroo qabow iyo biyo yar iyo meel la tegin inaan la sasaclayn haddaan laisla farxin oo laisla qusqusilin haddaan laisla qusqusilin inaan jacaylba jirin haddaan cabaar la ooyin qaar baa odhanaya mogta imama jecelin hadda waa arin jirtaa been hadda maaha haddii aan la ooyin riyaa dhintay bismillaahi raxmaan haddaan la ooyin jacayl ma jiro haddaan hindiga daarin oo hindi inoo geyin jacayl ma jiro qaar baa waxaa aaminsan calaaya tacaal inagoo horta wixii aynu khaladno adoo rugaga dhigtay sidii awr laba hamad laga dhigayo inta labada rugu dhigato ubaxaadiin dhiibin qofku bilaadanka waxaan u samaynaya ficilka u samaynaya meeshu ka yimi markuu garanayo waxa dadka u sheegaysa aad samaynaysa waa inaad fahmi karto guurkii hore ee innaga aynu ka faracnay soomaalidu ka faracantay soomaalida adayna been isu sheegeen kulli waa reer miyi waa reer guuraa waa barta sharafta iyo ciisiga ee dhaqanku ku yaalan waa halkaa qofkii dii ka faanaya inagu ku khasbi mayno laakiin anu waan ku faana arrinta wanaagsan waayo dee markaan kuu sheegayo waa dadkaa miyiga joogay in yaroo lagu qurxiya baan anugu aqaana waxaa jirta qofku markuu wax dooranayo in waxa uu dooranayo wax ku doorto guurkeenu marxalada lasoo maro lahaa waxaa bedelay midaan keenin waa laga tegey keenina mid kalena waa lasoo qaatay mogta markaa kii kale un baynu isku shukaansanaa sidii kale un baynu isu guursanaa gaalada u adiga arkay furinka wax saa weyn lama aha mogta caawa isguursanay hadda iska kala tagaan iska kala tagaan yar iska wada joogaan iska kala tagaan mogta gabar yaro mogta xoogaa yar bir si yar dhisana waa iska keeni saas u ekaada waxaa bedelay oo xumeeyey oo qaribay waa dhaqanka lasoo guuriyo dhaqanka lasoo guuriyay si inoogu yimid laba sayood bu inoogu yimid waxa inoogu yimid markaynu qurbaha iyo magaalo galay kuwii soo noqday inoo yimid dad qaaliya laga dhigayo hadalka yidhaahdaan iyo ficilka sameeyaan laga dambeeyoliyaal ama nin hebel ama gabadh heble ah oo ka timi meel heble oo saasa kadibna sidiiba waxay ku dhaqan galayo waxaynu moodin wax khatara wanaagsan waxaynaba ka fiican kii ku dhashay ku kana qaaday ee guurkan ku dhashay hooyadii aabihiina intuu yimaado hooyadii aabihi hooyo ma degada inaad joogtaan meeshan degada ina lilaa malkaa anaga horta nagu dhashayn berigii ina halka nagu dhashaan ma ahayne hadda way jirtaa kuwa dhahaya kuwa bay dhacdaa dee xagada laga hadlaya inaynu dadka been u sheegno ma wanaagsana taasi waa taa ta kalena waa gumaystihii wuxuu inagaga tegay raadkii inagaga tegay waddankeena gumaystihii soo maray mogta gumaystihii reer yurub waxyaabihii inagaga tegay raadkii inaga tegay oo iyana mogta saameyn ku yeeshay dalkeena iyo dadkeena taasaa bedeshay waxaa jiri jiray markuu shukaansigu dhamaada maxaa yimaada guur baa ka xogay soomaa aabahay baa wuxuu odhan jiray ilahay jannadaa ku fogay iyo uu nool yahay geeriisa maan maqale ilaahaasiyo midheer igama horreysiiye waxaan maqla uu nagu sheekiyay in badan waxaan xasuustaa isagoo yidhaaha berigii gabadha lasoo furay carmalka ama garoobta ah reerkii ay la joogtay inoo dhowaa baa inagu garaadsaday isagoo yidhaaha hadduu fiirso waxaa inagu garaadsaday berigii gabadha lasoo furay ama carmalka ah reerka ay la joogta inoo dhowaa ee la yaalay buurtii heble ama baligii heble ama dooxadii heble ama banaankii heble carisi saa ahaa baan xasuustaa haddeed maxaa bedelay furinkii lagu faano soomaali saddex baan furay mrka shan baa isoo furtay baa iska odhanaya iska odhanaysaa marka furiinku wuxuu ahaa gabadhu inay dhibatay in la furo dee in yar bay u kala sukeeyeen ninku inuu gabadh reer dhalay oo sharaf iyo cisi uu ku guursaday inuu furana isaga waxay u ahayd ee moogtahay wax xun bay la ahayd mogta xun oo liito oo dacfnimo ah gabadha ina hebel baan guursaday waan fura meesasoo taaga xataa isagaa baxshoon jiray ninka baxshoon jiray weliba marxaladaa jiray oo gabadha hadday ninka u curato saddex u dhasho ceeb gaaruu lahaa hadday laba dhasho ceeb gaaruu lahaa hadduu mid u dhasho ceeb gaaruu lahaa ninka ugu ceebta xun waa ninka sideeda u dhasho ama sagaalka ee furaha
inuu gabar dambe deegaankan dee moogtay ila hadashana way adkaan jirtay marka magacyaa loo bixin jiray kala nooc nooc oo hadirani halka ka sheegay oo midoo midka diran yahay baa loo bixin jiray marka aniyow guurkii shukaansiga markuu bedelmay dee guurkana uu bedelmayaa waxaa imaanaya waxaan jiri jirin furinkaa badanaya waxaa badanaya moogtay xiisaha iyo jacaylka isku khaldamaya rabitaanka iyo moogtay mustaqbalka fog baa isku khaldamaya wax badan baa isku dhexyaacaya dee marka waheer aada baad umahadsantahay igare xaaji yaasiin igare yaasiin xaaji janraado weli arrinta hore guurkan yaan sidaba socda laba maamahoodii isu qabadsiin ama daawadayaasheen isu qabadsiin maamaha waxay tidhaahdaa gabar tol baa laga guursadaa maamahana waxay tidhaahdaa reer gabar baa kaa raaa isqabadsiin tol gabarta taas waa tii aynu sheegnay tolkaas gabadhaa dee moogtay gabadhaadan iyada arag yaad soo aadaydi tabar aynu sheegnay ha taa waynu sharaxna waa reer iska liita reer yad liita xoogaayo moogtay dee nin ladan oo wanaagsan nin moogtay geesiyaho deeqsiyaho runlowuho moogtay geesinimada iyo way iswadaan moogtay gacanta wax laga bixiyo golaha in wax laga sheego iyo way iswadaan way isku xidhan yihin oo de ninka moogtay nin fulayahu oo deeqsiya lama sheegin anunka lama maqal wuxuu in la qariye nin fulayahu deeq reer iska markaa nin iska yar fulay ama ha ahaado ama si kale iyo ama si kale ha u xumaade reer moogtay iska yara si ah waa gabadh baa ka dhalatay ama gabadhaa ka dhashay marka reer xun gabadh baa kaa raacda reer xun gabadh baa kaa raacday ahay reer xun gabadh baa kaa raacday reerku hadduu reer sii yara yahay gabadha way wanaagsan tahay dee reerka xun gabadha wetega meysidi gabadha waad guursanaysaa dee gabadhii meesha ku guurbeeli iyadaa kaa raacday markaa waa iska xididinaysaa lakin waa iska reerkii un dee la yaqaanay unbuu noqonaya lakin manaha waa reer waa reer reeraha kamid buu noqonaya saasay ku macnayn jireen su-aasha ugu dambeysa qaybta koowaad ee barnaamijka yaa ku weydiinaya igare yaasiin xaaji ma curad baa ma kura dambays baa ma dhexdhexaad baa muxuu yahay aniga kura dambays ma yihin hooyada baan curad ahay abaay haween badan buu guursaday oo rag badan baan ahay ama caruur badan marka alxamdulillah rabbilcaalamiin anugu hooyaday caruurtay dhashay hooyaday hooyada baan curadbahdayada saasaaad baad umaadsantahay waxaan u fahmay amaad ii sheegtay inaad tahay curadkii hooyada laakiin aadan ahayn curadkii aabaha aad iyo aad baad umaadsantay igare xaaji yaasiin igare yaasiin xaaji ayuu kaasina ahaa oo igala qayb qaadanaya barnaamijka daawadayaal intaas ayaynu kusoo gabagabayneynaa guud ahaan qaybtii koowaad ee barnaamijkeena dhaqanka oo aan ku wareysanaynay igare xaaji yaasiin oo aan aada halkan uga mahad celinayno barnaamijku wuxuu idinkaga imanaya jubbaland t v waxaa idinla socodsiinaya anigoo nuur maxamed cabdi leerka kaamirada waxaa inoo joogay cabdiraxmaan afakaadho tan iyo kulanti dambe intaynu ku dhami doono qaybta labaad ee isla barnaamijkan nabadiino